iyadoo maalmihii u dambeeyay ay socotay diiwaangelinta codbixiyaasha ee guud ahaan gobolka Togdheer ayaa waxaa gaadhay degmada Beledweyne ee gobolka Togdheer musharax Maxamed Cali Jaamac Bagadhe oo kamid ah musharaxiinta u tartamaya jagada golaha baarlamaanka ee gobolka Togdheer. Dadweynaha kala duwan ee degmada Beledweyne oo ku gaashaana gaadiid iyo astaanta musharax Maxamed Cali Jaamac ayaa si ballaadhan ugu soo dhaweeyay duleedka magaaladaasi. waxaa gudaha magaalada madal ballaadhan loogu qabtay musharaxa taasoo ay hadalka iska daba qaateen odayaal waxgarad dhalinyaro iyo haween kuwaasi oo dhammaantood hadallo taageero iyo ducaa halkaasi ka soo jeediyay. waxaan kugu soo dhaweynaa gacmo furan iyo salaam baan leeysan kula guuleyso Maxamed Cali Jaamac Ismaaciil xildhibaan mar soo dhawow axsan caleeg soo dhawow waxqabadkaaga iyo yacni xildhibaannimadaada iyo dadnimadaada annagoo naqaana waxaanu ku leenahay guulayso. waxaanu ka baryaynaa inaad degmadaada iyo dadkaaga kor u qaado. ilaahay saasaanu ka baryaynaa. waxaanu baryaynaa inaad kii lagu liibaanay noqotaa. wuxuu ka tirsan yahay ragga wanaagsan ee sharafta leh aan u dooranay inuu ka soo baxo xilkiisa aan u dooranay. waxa weeyaan dad iyo haddii macruur iyo ciroolaba raali baanu ka nee soo dhawow raali baanu. musharaxa degmada Sheekh Xasan Geelle Beledweyne Maxamed Cali Jaamac Bagadhe si qiimo leh baan soo dhaweynaynaa. qalbi furan baan ku soo dhaweynaynaa. sharaf baan ku soo dhaweynaynaa. kalsooni baan ku soo dhaweynaynaa. ku dhashay degmada marka labaad wuxuu dugsiga malcaamadda ka galay degmada. iskuulka wuxuu ka galay degmada. wuu ku dhashay. waa nin muhiim ah. doorashooyinka la hore ee dib u dhacay inankii noogu soo horeeyay buu ahaa. aanu ku sii qiimaynaynaa mar walba isagoo degmadiisii oo dugsigu ka qabtay xalfadii hore naga doonayo. waxa weeye waa cod waa kalsooni intaba waan siinaynaa. farxad iyo guul bay noo tahay. waa midhihii aanu beeray ee ku soo dadaalay inaannu iskarab taaganaana waa mid nagu waajiba. reer Beledweyne soo baxaya Maxamed Cali Jaamac markaynu kaadhka qaadanno markaynu qaadanno ayaynu soo saaraynaa xildhibaanka. inankaa inoo yimi reer Beledweyne waxaan inii sheegayaa marba geelo oo ma baynu raacnaa yaan la kala baydhin. ilaahay waxaan uga baryayaa anigu waalid baan ahay dadka waalid baan ahay in ilaahay xilka u fududeeyaa. ilaahay waxaan uga baryayaa in ilaahay xilka u fududeeyaa. wuu soo baxayaa dalka iyo dadka iyo diinta intaba wuu anfacaya. kaanfaca Allah inooga dhigo agta iyo codka iyo gacanta iyo afka iyo lacagtaba aad naga hesho iyo adduunkaba aad naga heshaan ilaahay kaaga baryayna. waxaan kuu sheegayaa hawarwarin kun jeer hambaliyo waan ku garab taaganahay. hiiliyo maal iyo muruq baa loolan jiray iyo maskax iyo miir wax kasta waan ku garab taaganahay. Maxamed Cali Jaamac xildhibaane waxaasoo dad aday ku taagan yihiin. waa raggii Beledweyne wax ku bartay ee waxbarashada ka bilaabay ee bayskii ilaa iyo waxa weeyaan meel ka soo gaarsiiyay. markii dambana dhalinyarada degmada u maqan ee waxa weeyaan haday noqoto Hargeysa haday noqoto Burcaba ee tabaabulshadeeda iyo ku jira ayuu maxamed ka mid ahaa muddo 8 sanadooda ka hor ayuu maxamed sharaxay. waa xildhibaan dhalinyaro oo sportska iyo dhalinyarada iyo waxbarashada iyo deegaanka ku jira oo ku dhex jira. dhalinyaradii sportska iyo asaaska midnimada iyo nabadda u soo dhigtay degmada Beledweyne ay ku taagan tahay. xildhibaan musharax Maxamed Cali Jaamac musharax xildhibaan Maxamed Cali Jaamac Bagadhe oo gabagabadii halkaasi ka hadlay waxa uu ka mahadnaqay soo dhaweynta loo sameeyay isagoo bulshada ku wacyigeliyay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixinta. labaad iyo mar saddexaad waxaad ilaahay waan mahadsantihiin. kolley aniga dareen gaar ay sameynaysaa si gaar ah ilaahay ka dhigayo hooyooyin badan oo caruurnimo isku naqaanay oo ilaahay ka dhigo maanta arkaayo soo baxay. marka insha Allah wixii dardaaranaya wixii tala ilaahay ka dhigo halkan laga soo jeediyayna inagoo sii badsan doona ilaahay ka dhigo ka sii sheekaysan doona. waan idila joogaa waan is wareysan doona insha Allah. maanta waxa wax la iskugu yahay ama ilaahay ka dhigo martileed ka yahay waa kaarka dad qaadan weydo madam martidaada ilaahay ka dhigo in guri maran cid ku soo dhaweeyad noqonaysa. marka waxaan leeyahay si guri barwaaqo dadka ugu soo dhaweysaan qof kasto waa ilaahay ka dhigayo kaarka qaado
degmada macno u samaynaysaa oo populationka haddii ilaahay ka dhigo degmada ku nool ayay sheegaysaa in magaaladu tahay magaalo weyn adigay macno ku samaynaysaa oo dad aad haddii ilaahay ka dhigo u kala garsoori lahayd baad u kala garsooraysaa haddii ilaahay ka dhigayo kaarhka haddii ilaahay ka dhigo inaad qaadataa waa mid muhiima waana mid masiirka ummadda iyo haddii ilaahay ka dhigayo cidda ku matalaysa iyo cidda haddii ilaahay ka dhigayo golayaasha qaranka kuu tegaysa waa cid aad ku bartaarayso haddii ilaahay ka dhigayo waa awood aad leedahay oo shacab gebagabadii musharaxa ayaa kormeer indhaindhaynah ku tegay goobaha ay ka socoto diiwaangelintu waxaana sidoo kale uu kulamo gooni ah la qaatay odayaasha iyo waxgaradka isagoo geesta kalena agab isboortis ku wareejiyey dhalinyarada ciyaaraha ee magaaladaasi. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV.